kayga oo sugi kari waayay su'aalihii xildhibaanada golaha sharafta leh oo u fadhiyay akhrinta koowaad ee sharciga maanta aan horkeenay golaha labadan si aan kala haran lahayn ayaa ugu xudur daaranaynaa dhacdada saddexaad waxay ahayd maalintii sabtiga ahayd aniga oo ka duulaya ixtiraamka aan u hayo golaha ayaan sabtidii dhaweyd soo xaadiray xilli hore iyadoon weli koorankii golaha uusan buuxsamin ayaa waxaa si deg deg ah la iga yeeray shirka golaha amniga qaranka oo looga arrinsanayay dhammaystirka qorshaha waddanka looga xoreynaya khawaarijta ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan si deg deg ah ugu soo laabta kulanka ka hor inta uusan kooramku goluhu guntamin balse shirkii amniga ayaa ila dheeraaday iyadana si aan kala harlahayn ayaan ugu dardaaranayaa kana raaligelinaya golaha shacabka dib u dhaca aan qorshaha igu jirin mahadsanidiin.